inta badan dawladda iyo bulshada rayidka meelo badan adduunka ay ka jirtane weliba u badan wadamada soo karaayo isma jeclo wada shaqayntoodana sida la rabay maaha in maanta lagu dhiirinaado oo wasiirku uu ku dhiirinaado oo shirkan abaabulane runtii waxaan leeyahay tallaabo geysinimo leh waaye aada iyo aada ayaan wasiir kaaga mahadcelinayna arrintaas waana wax aada iyo aada muhiim u ah bulshada rayidku taariikhday soo martay inta laguma soo koobi karo laakiin waxay soo martay marxalado kala duwan oo ah mar dalka loo raadinayay nabadeen mar dadka loo raadinayay dowlad dhis iyo mar la daadihinayay ama wax lagu dirayay geedi socodka dowladnimada heerarkaasoo dhan bulshada rayidka ayay soo martay heer walbabana caqabaduu lahaa oo ay la kulmaysay mar walbaba caqabadahaasoo oo u badnaa dhinaca amniga dhinaca maaragtaa wada shaqeyn baabuurada markaas jiray ama haddii ahaan lahaayeen hogaami kooxeed waagaas jiray haddii ahaan lahaayeen wixii ka dambeeyo inay wada shaqeyn furan yeeshaan runtii aada ay caqabadahaas u ahaayeen caqabado maaragtaa oo culays badan ku lahaa taariikhda soomaaliya bulshada rayidka marka laga hadlaayo xorriyaddii lixdankii markii la qaatay xoogaa wax uun wada shaqeyn ayaa jirtay dowladda iyo bulshada rayidka laakiin xilligii kacaanka hay-adihii bulshada rayidka oo dhan waa la qarameeyey oo waxay noqdeen hay-ado dowladeed waxaa meesha ka baxa marka doorkii bulshada rayidka waxaa doorkii qaatay oo wax kasta qabanaya waxay ahaayeen hay-adaha dowladdu markii 1991 dagaaladu ay dhaceen waxaa meesha ka baxay doorkii dowladda ka baxay waxaa meesha yimid doorkii bulshada rayidka oo wax badan oo adeeg ah oo bulshada rayidka dowladda laga rabo inay qabatane oo dowlad la-aanta ay jirtay waxaa qabanaya bulshada rayidka qabanaya marka hadda waxaan rabnaa dowladdii soo kaceyso inaanu bulshada rayidka haddana aysan ku laaban meeshii hoose oo ay noqdaan dad isla shaqeeya oo garbo siman waxaan isleeyahay shirka maanta halkaan u fadhinana wax weyn ayuu ka tari karaa arrintaas oo waxaan isleeyahay wuxuu u furi karaa waddo ay ku wada shaqeeyaan runtii bulshada rayidka markii dagaaladu dhaceen waxay ahaayeen dadkii soo nooleeyay waxbarashada caafimaadka adeegyada kale ee bulshada ay u baahneyd waxyaabaha aan filayn waxay ahayd dowladihii hore oo dhismay inay ka faa'iidaystaan howlahaas la qabtay oo loo bedelo howlo national level ah mararka qaarkood ma aysan dhicin wax dhacayna waxay ahaayeen inuu tartan ka dhex abuurmaba dowladdii hay-adihii amaba hay-adihii dowladda qaarkood ay dareemaan in doorkoodii bulshada rayidka ay qaateen intii la rabay inay ka wada faa'iidaystaan oo wixii hore loo qabtay dowlad la-aantii in mataqaana laga dhigo national level oo markaa dowladdii ay qabato si kastaba ha ahaatee bulshada rayidka heerarkaas ee soo martay aan soo sheegay marba marka dambeeba isbeddelka dalka ka dhaca ayay isla bedelaysay 2008 markii la gaaray oo ay dowladnimadii bilaabatay xoogaa yarna ay dhismeen bulshada rayidku waxa ay wax ka bedeshay qaab dhismeedka u dhisneed waxaa la sameeyey 2008 saddex daladood oo ay ku bideysan yihiin inta badan hay-adaha bulshada rayidka shaqeeya daladahaas oo la oran jiray soshensa bunsa iyo solsaf oo somaliland ka tirsaneed runtii waxaa wada shaqeyn waa ka wada dhexeysa laakiin waxaa aada u wada shaqeyn jiray bunsa iyo soshensa oo ka wada shaqeyn jiray arrimaha markaa bulshada rayidka loo baahay in wax laga qabto kuwaasoo u taagnaa mar walbaba sidii bulshada rayidku u abaabulnaan lahaayeen maanta oo runtii aan dhihi karo dowladnimadii way sii xoogeysatay waxaa laga maarmaan ah bulshada rayidku nafsadeeda inay sii xoogeysato si doorka ay qaadanayso iyo si iskula jaan qaadi lahaayeen dowladdu u noqdo mid cad muxuu yahay marka isbeddelkaas loo baahay in la sameeyo isbeddelka loo sameeyo wuxuu yahay in bulshada rayidku ay noqoto bulsho rayid sharciyeysan oo ah mid u ogolaanayo xuquuqaha iyo doorka ay qaadanayso inuu yahay mid ku saleysan sharci sidoo kalena ay leedahay bulshada rayidku waxa la yidhahda self regulation oo iyada dhexdooda ay ku samaysmayso caqabadaha aan la kulanay waxaa ka mid ah in mararka qaarkood aan la kala garanayn cidda bulshada rayidka cidda bulshada rayidka ah oo ay mararka qaarkood
سياسيين تأما دتك ما تقعنا وجميع شهرك كل الدول عدة دونا وأكان إن يشين برشرية عدة دونا وأكان إن برشرية الحين ساس درتت وحاله مرمانة إن برشرية تكو أي هذا تو فريمورك أو أه ميت شرقياً شرقياً أوغرانا يو إن دورك غادن يسو عدة برشرية كأه عدة برشرية كأن الحين حقوق اللي هين حقوق يجي دود والحياة iyo sida iyaga dhaxdooda isku maamulayaan taan waxaan is leeyahay fursad hadda ahaysan waxa ay tahay NGO bilka oo process dheer soo maray maanta wili gacanta lagu hayo waxaan aad ugu faraxsanahay in wasaaradda arrimaha gudaha dalku soo wareejiyay oo aan is leenahay waxa fursad jirta in aad loogu wada shaqeeyo arintaas oo wax weyn aan ka wada tari karno nidaamka oo bulshada reerka ay ku shaqeyn karto iyo sharciyada ay leedahay inay ku shaqeyso in la helo marka وأنا أقول لك أن كلية فرصتها هي سنمانتا إي بريتو أو شركان أن أول هالدون قابل أول شقالة هي هذا الدولد إي وشريتكو. إن أي أساس كذا مكهور إن أون غلان شروع أن قوة الشقين إن الهلو أو تلماما يو وحا إدول بابا أن مركا إي قابانيس أما إي قابتو إي تهي إيو حدودك لك اللي هي إيو سيدي أن أنا أحد أسكوبا أمرو لهن dowladana aan wada shaqeyn lahayn aad iyo aad muhiim u tahay arintan waxaan ka rajaynaynaa arintaasna in maareynta waxyaabaha shirka soo baxayo ay qayb ka noqoto wasaaraduna marka ay qalbiga ku hayso sidii maareynta bulshadaydu u heli lahaayeen shuruuc difaacdo xuquuqdooda iyo doorka ay leeyihiin ka oo marka qeexi doono qaabkii u shaqeyn doonaan iyo sidii u wada shaqeyn doonaan en taa marka laga soo tago en dalka baalta xaalad adag ay ku jiraa hoola badan oo dalka socdana waxa muuqato in bulshada rayidku doorkooda sidii ee rabay u san ahayn hadii hal ahayn en engagement tii dowladda dhexdeeda ka iman karo iyo hadii hal ahayn bo qaabka iyaga u sameysan yihiin balse waxaan leeyahay qaabka adag u sameysanahay annaga ka shaqeyn karno oo bulshada rayidkiida dhexdeeda ka shaqeyn karto inay qaab wanaagsan oo gacan ay ka geysan karto isku diyaarisay dhinaca dowladda waxaan ka rajaynaynaa in bulshada rayidka ay ka hesho engagement cad oo qeexi karo sidii bulshada rayidku doorkeeda uu yahay iyo doorka uu qaadanayo oo la wada ogyahay taana ay noqoto mid la isku wada ogyahay waxaan ka rajaynaynaa haddii al yidhaahdo wasaaradda oo dowladda heeradeedu hogaamin doonto in maaragta arrintaas aan noqoto mid aan aad iyo aad aan u wada shaqeyno ugu dambeyntii waxaan leeyahay مرة بابا بشرية كلنا هذا وإذا شغلت وأك جرتي هاد حنا رجينا إن عند ولد إني أي كتب هذا ومركع أنا قطه بدنا سف عن خلاص شغلنا دل كان ولد إسكي سي إيو ده دهين تدور نمدنا عن نعيد ولد بابا كان تلي هذا مركع إقالته أنت سيان جعل الله إن أوركي كسوك هو